ومركله يو سكول كي فيستا ترينين سولوشنز او حرمه عصب ادين كغا فوراي غالبيد كا مغالدا لندن حافظ ليرادو ويلزدن جاكشن اردايدا دادودا 16 iyo 18 سنه او دخايسا ايو سكول كا باري دونا مادوينكا اي سي تي ناشونال ديبلومانا واي قادن دونان ليفل 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee Fisda Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan hadaba hadii aad muddo kooban wax ka barato Fisda Training Solutions waxay ku sahlaysaa in aad degdeg ugu biirto jaamacadaha waddankan daba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Fisda Training Solutions.